waxa jirta qisaa inuu taagnaa bartaha imka inuu taaganahay ba wax dhacay gaari kamid gaadiidkayaga kuwa weyn iskarugooyinka ba si lama filaana inuu markii uu doonay loadkii amudi soo qaay wuxuu maray dhukan iyadoo qalalsan wuxuu maray markii uu sii doonay iyadoo engaga markuu soo noqonayayna wuxuu u yimid meeshii uu qoyan wuxuu islahaa watan qoyan mar gaariga halkaasuu degay magaalada marka inta badda laga imaado intaan badda ahayna ku wada gaarsana sidan oo kale kula degaysaa sidaa uu sadiq sheegay magaalada go'doon ma gashaa haa go'doon bay gashaa waxay go'doon u gashaa waad aragtaayo saddexda jihaba waxay naga xigtaa bad hal jihaba naana waa taymka aynu marayno jihadaasi haddii uu roobdo oo waa lama maraan dawadayaal galab wanaagsan hadda abaaro shantii galabnimo weeyaan halkan waa magaalada saylac sidaad aragtaan dawadayaal halkanan hadda taaganahay magaalada waxay ii jirtaa wax yar oo kooban xagga niga soo mar xagga soo mar magaaladii saylac la odhanaya waa taas oo duleedkeedaan taaganahay sidaa idii muuqatana halkanaan taaganahay ee magaalada dibaddeeda iyo jihooyinkaasba waxaa ka xiga bad sidoo kale halkanaan taaganahay laftigeeda biyaha badda ayaa soo gaara xagga kalena baddii kale ee weyneyd ee dekedda lahayd ayaa ka xigta magaalada saylac waa magaalo go'doon ah oo aanay jirin waddo soo gasha magaalada saylac ma laha wax waddo oo dhisan sadiq cali xasan ayaan wareysan doonaa arrintaas ayaan ka wareysan doonaa madaxa arrimaha waxbarashada degmada saylac sadiq galab wanaagsan waxaad iga warataa waddo la-aanta ka jirta magaalada saylac wadda ma soo gasho rafaad badan baan kala kulmay markaan soo gelayay sidoo kale meel walbaa waxay u muuqdaan saylac hareeraheeda oo dhanay inay bad tahay waa run oo caqabada ugu weyn ee haysata magaalada taariikheedan saylac waa waddo la-aan waxaan luqmaan u kaaga sheekeynay magaalada saylac hadda waa xilli roobaadka ma jirno wax rooba ma di-in oo waynagaa dhinacaaba marayna halkaa waxay naga xigta waddadii saxdee baawurtii waaweynee kastamku ay marayeen xamuulku inagu waynu kasoo dhaadhacno waddayaroo nadiif aynu marayna laakiin waddada haddii aynu qaadno inaan tuqashi oo 7 kilomitr iyo wax yara inoo jirta gaadhnaay waqti badan bay nagu qaadanaysaa sababtu ay jirtaana waa waddo xumo aawadeed waddada markii la dhisayayna waxaa lagu dhisay oo lagu buuxiyey dhismayaashii qadiimigae saylac ee hore baa la soo guray halkaasaa lagu buuxiyey dhismayaashii qadiimigae la raadinayayba dhulkaasay ku jiraan sidaa daraad oo lagu dhisay waddo la-aantan marka dhacdo tusaalaha marka roobo badan da-aan magaalada go'doon ma gashaa haa go'doon bay gashaa waxay go'doon u gashaa waad aragtaayoo saddexdaa jihaba waxay naga xigtaa bad hal jihaba naana waa taymka aynu marayno jihadaasi haddii uu roobdo oo waa lama maraan baabuurta maxmuulka ah ee kastamka laga cashuurayo kastamka waa loo raraa oo waxaa loo raraa lowyacdo si loogu soo cashuuro go'doon awadeed ilaa muddo bil ah wax galaya iyo wax kala soo baxaya ma jirto waxaa lagu noolaadaa waa in baddaa la maro oo laashkaas la isticmaalo ilaa lowyacdo xagaa laga galo markaas sababta waddo loo heli waayey waddo ma laga dhisi karaa meeshan magaalada bad baa ka wada wareegsa soo maaha dabcan wax waddaa ma laga dhisi karaa waa laga dhisi karaa haddii yaana degay waddada laftigeeda may haddii de si aqoonteedii loo eego dhukan dhuka ka khatarsan baa bada iyo waddooyin laga dhisaa oo ka daran marka ilama aha dhisi kara waa laakiin waxaan u malaynaya waxaan jirin dee imkaaniyaadkii insha allah waxaan rajaynaa tan hadda soo socota ay inay nuu rumowdo oo aynu waddadaa helo haddii waddada aanu helo wax badaan baa iska bedelaya oo waxaan rajaynaa sidan si ka badan inaanu ay dhaanto iminka daawadeel sad arkaysaan haddaan halkaa lugta saa u saaro way ila degaysaa magaalada marka inta badda laga imaado intaan badda ahayna ku wada gaarsana sidan oo kale kula degaysaa sidaa uu sadiq sheegay sadiiqow madaxa waxbarashada degmada tahay sidoo kale odayaasha degmada iyo dhallinyarada waxaan ujeedaa degmada ayaa aqoonyahankabaad ku jirtaa sax ma jirta wax feasibility study ah oo la sameeyey oo ku saabsan sidii saylac ay waddo heli lahayd wax feasibility study ka baxsan tan iminka socota waddadan weyn ah maxaadaana lowyacadda tulboorma oo taa ka duwan lama samayn laakiin taasa feasibility studygeedii iyo sarfeygeediiba dhammaystiran yahay luqmaano waxaana cad in wadadaas la samayn karo marka walaal haddii ilaahay ka dhigo way samaysmaysaa laakiin weli wax isku dayey oo sameeyey
ما جيرتو قصه اما واحده عدا او دبنتي صديق علي حسن وانا لا وداغي كرتو او تكو حسوتو ودلعانتن سيلع اما بعد حرمت مركو دحو ده واخ نوجا جيده مغادو غودون باي غشان واخ شيكا واخ قصه واخ لياب لي ارين دحداي او دو سو جوجت ما جيرتا اما مقش واخ جيرتو قصه انو تاغنا برتها امكا انو تاغنahay با واخ دحاي غاري كاميدا غايديد كيغا كو وين اسكر وينكا با سلام فلانا انكو مركي او دوني لوكي عمودي سوقاي او خمرين دوكان يدو قلسن وا دو دو سبا ها او خمرين مركي او سي دوني يدو انكغا مركو سو نوقنينا و خو او يبد ميشيو قيان و خس لها واتان قيان مر غاري هلكاسو دغاي غدي روخ لا كو يالو دغاي تدبع شان قودين هاي وا قصد ايغو والد غاريغاس و هلكا كو داي وي هدي لا تاتابتو و سي غايا way illa hadho tole hadu degay hadho tole markay ciidad ka tasay looga saar kara markay ciidad ka tahay ugu fudud tahay oo watan imi ka way adag tahay imi ka la fudud la qaadi kara markay aad ka tahay waxaasi noqolaysa markay qoydana sabab kale u way ka degay ka daran tahay haday qoydo ha way markay qoydan iyo markay aad ka tahay markay aad ka tahay ka fudud tahay way aad iyo dad maxsan ayo la qabo ayo madaxa wax barashada digmada ha siilac sidoo kale ah xaqaynta xaq mayr mayr ka khaas ka ah magaalada wad ma tahay aad ma tahay siilac dib ku goola qaar kale waxa weeydii wadadii dhaqaal badan aad kala kulmay sidoo arkaana hadii wadada caadiga baabuur ku socdo inta yar la qodo dhiqada inta leeg ba kaga soo baxay taas markii roobdaana khatar weyn gelin karta dadka gaadiidka wada isla markaasina goodo lagu galo luqbaal xad farax iyo bishaar MMTV سيلا حروت الجبل كسرت معمل سادو هش انترنت يكو هذا الان حد الهين فضلا كشبو افركو نوشيلن او ديغان تابر لاتن ساعد غرا حيديق ون سيرون افرغيس دورو نوع لعقتا كديب دورو انليميتد دورو نمبر 2 او ديغان تا افري لاباتن ساعد كديب جلي نمبر كاغا كديب بين كاغا سومتيل وشركه ددوينها